بسم الله الرحمن الرحيم horta markii hore waxaan salaamayaa umada Soomaaliland meel joogtaba waa xaqiiq hadaan isku dayo su'aashaada inaan ka jawaabo Soomaalidu waxay tiradaa muslimiina oo run sheeg muslimiina oo uga qaado xildhibaan murashaxa ayaan ahayn waxaan la bartamayay baasha maxamed faarax tiradii markii la soo koobay gudoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay sida aad maqasheen in Cabdiraxmaan Talyaanina 83 dooratay baashana 93 go'aankaas wuxuu ahaa go'aan gudoon shirkiisaas uu ku xirmay waan taaniyeeyay ninkii la bartamayay ee cod dheerida halka igaga guuleystay sidii markaanu ka soo baxnay oo golihii lagu xiray arintii waa isbedeshay markiiba golaha dhexdiisa waxa ka dhacday 93 adiga lahaa 83 wuxuu ahaa baasha maxamed faarax arintaa hal la hubsadaa la yidhi erayadaas waxay ka yimaadeen isla golaha wakiilada shaqaalihiisii iyo xukaymihiisii dabadeed xildhibaanadii aniga ii codeeyay aad iyo aad bay taa uga gelgisheen waxay ugu yidhaahdeen ilo waxaanu qaadan karaa maaha shir jaraa'id baynu qabanaynaa taa anigu waxaan is idhaahaa ku degdegin dabadeed gelinkii dambe shir baanu yeelanay ilaa galabnimadii oo dhan 93 xildhibaan ee ii codeeyay baa goob isugu yimid oo aan nin ka maqnayn 93-kaas waxay qireen inay dhammaantood u codeeyeen Cabdiraxmaan Talyaanina nin waliba isagoo u diyaara gacantana u taagay magiciisoo saddexan xildhibaan walba la sheegayo oo uu leeyahay anigoo hebel hebel ah waxaan doorashadii loo bartamayay Speaker of the House of Somaliland codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanina arrintani arrin siyaasiya maaha waa arrin u baahan sharci nihaayadeeduna maxkamadday tegaysaa maxkamadda taa wax ka odhanaysa anigu haddaan markii hore taan eedeeyey markii dambe iraadadii xildhibaanada ayaa ka hortimid xildhibaanadaasoo xisbiga wadani oo qura ahayn ee xisbiga kulmiya leh oo labada xisbi qaar aan ku jirin ay ka mid yihiin saddexduba shir jaraa'id ayay qabteen taasay ugu dhalisay inaan anigu xalayto mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsiimayo taasaa igu dhalisay inaan ka daba keeno arintaa iyada xildhibaanadaasi haddii ay ku yimaadeen oo shalay taa siraad la yeelatay 93 xildhibaan maxaa warbaahinta loogu soo bandhigay maantayba qaarkood hadlay saakadana bay hadlayeen xildhibaan qura ayaa ka maqnaa 83 kale Hargeysa joogay halkaa xildhibaan oo garyaqaan Cabdiraxmaana ayaa wuxuu ku maqnaa Buurama oo shalayba noqday isaguna halkaasuu baa ka soo diray iyada oo muqal iyo muuqaala buu ka soo diray 93 xildhibaan saasi ku dhanyihiin mudane xildhibaaneen waxa la sheegayaa markii hore waadii golaha markii aad joogtay waad ogolaatay wadigii hambalyeeyey hadda dad badan waxay leeyihiin mas-uuliyiinta xisbiga wadaniga oo ka tirsanaa markii ay sarkeen ayay dabada ka soo riixayaan arrintaa ka waran run ahaantii waaba tii su-aashii u horreysay ee la weydiiyey ma ahayn anigu midaan diiday oon challenge garaynayay gudoonkii golaha waa dhab ninkii la bartamayay waan taaniyeeyey hase yeeshee cidda i doortay xildhibaanada i doortay wadaniga oo qura ma ahayn waxay u dhammaayeen kulmiye wadani labada xisbiba nin aan ku jirin oo saakadan hadlayay oo xildhibaan Xaamud Cismaan Cali labada xisbi midna maaha dadkaasaa insist gareeyey oo yidhi codkayagii halkuu maray inuu ka muuqdaan rabna okay anigu markaa ma challenge garayn karo taasay nihaayaddu halkaasay tegaysaa saakiba waa la gudbiyey gudoomiyaha maxaa ka wada hadashay mowduuca laftiisan ka wada hadlay waxa weeye hadal oday buu ahaa sidaa su-aalahaad imikay weydiinaysaan uu leeyahay maxaa isbedelay haddaad markii hore taaniyadeysay sidaan idinka shaafiyey ayuunbaan uga hadlayay isagana uga shaafiyey.